bandhaabaxna badada ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Iiraan waxaana banaan baxanay dhigay xaafada Xawataako taasi ay u soo horjeesteen biyaha ka soo baxa goobaha lagu dhaqa gawaarida taasi oo keentay inay xirinto wadada labaad ee dhaxmarta magaalada Beledweyne waxaa sidoo kale biyahaasi ka dhashay cudurka daacoonka oo ka dilaacay biyaha wasaqda ee ku soo qabanaya kaliya Gargax Jibis ka oo dhaxmarta wadada labaad ee dhaxmarta magaalada Beledweyne waxaana maanta arrinkaasi ka soo horjeestay in ka badan 3,000 oo qofood kuwaasi oo sheegay inay caruurtooda wax yeelan karto arrinkan haddii ay sii socoto bismillaahir rahmaanir rahiim ummadda islaamka oo nabad arkayso 104 salaamayna waxaan anaga aan ka codsanaynaa oo markaasan ka wacsanaynaa oo ka cawanaynaa in wasaqdaas ay taalo kuligaas oo la 3-2 oo wasaqdaas aan cabi hayno oo cudurana uu keenay oo malaayo uu keenay oo daacuun uu keenay oo ilmi shubay daacuun oo wada dhaceen aan ka cawanaynaa waxaan ka dhiidhinaynaa midaas aad u cawanaynaa oo ka cabeynaa in labaajooga naga xiro wasaqda balaay u samaysan naga qaataan tubooyin loo keeno booyada la keeno wasaqda biyaha meesha ku jira naga la miiray rabnaa haddii aan naga la miirayn oo wasaqda naga la qabanayn oo labaajooga naga la qabanayn wax maamula oo gobolkan ka jirana ma laha wax waa u jeedaan baladweyne wadooyinkiisa waa yaraayeen laba wadoo muhiim u lahay wadada lagu qaadi jiro qabriida oo meydka lagu qaadi jiro wadadii guufaa la jiro waa xiran tahay dibaxada si looga salo talaad wax mara malah waxa la maraa kaliya wadada laamiga oo hal wado kaliya wadadii laba sharay waxa dhacday meyd ku dhintay qofku ma ku dhintay in cilmiisa soo marsiyo laamiga la soo marsiinaa waxaan qaadan karna maahan waxaan dul qaadan karna maahan waxa u sheegaynaa marka dadka xaafad degan inay isku soo baxaan ay wax ka qabtaan qof ay ka sugaan wax u qabtaan magaalada Beledweyne ma joogto qof walba adiga madaxda meel xuduube meeshaas wax ka qabo qof walba waxay saameynta gaarisaa guriga asiga uu badan yahay ama caruurtiisa ama waalidkiisa ayay biyaha saameynaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ummadda meeshaan isugu timid waxay isugu timida wax dhiba ay aragtay waxaana isleeyahay dadku waa wada arkay laakiin ayagaa u nasiib yeeshay in ummadda tusaa wax meesha ku arkay keligan waxa weeye wax alla wax biyo ka baxa wabigay galaan ummadda hadda u nugul oo ag degane biyaheeday cabtaa waxa alla wixii baqtiya ayaa la dhigayaa
saddex labaad jabigii ka socdo ayaga lagu soo yeeyay awlna biyo baxa biyo ku goysa ku jiray maamulkuna waxaan u leeyahay waxaan isla yahay waxaan isla yahay anuu muraad ka malay sababtu ay tahay waa aragya wadanka asaa u maamulo asaa masuuliyadiisa qaaday maadaama uu ka hadli waayay hawshan sheegay inaan asoo inuu arka laga rabay ummadii waxa waayeen waa adkaysa wayse taasa keentay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام دل هورت واحد استدتك وذا استد دل كادي دتكي سي سي دمنانا dadkii fiyo waa in ay ka hortagaanay dhahan dalka anaga kula leh anaga dumin waa inay dhahan sida ma hadaan wada ognahay wadanka hadda waxa ka socda wiliiba qaar ahaan baladweyne xafada waxa ka socda kala duwan shoonbiyada ka socda dadkiina ay la wada baaba ayaan maalinba maalinta ka dambeysa konton 43 isbitaalka la geeyay intaas dhimata socota waxa ay ku socdaan wax kale tama magaalada wax leedahay hal jid ay leedahay halkii jidoo kaas ah waxa ku socda qashina ku socda qashinkaas ku socdaana waxay sii galaan wabiga ay sii galaan wabiga oo sii bayeeray hadday wixii ay sii galaan waxay iimaanaya markii la isticmaalo wabiga shoonbiyood naf nool inay ku goodo iimaanayso hal iyo laba iyo saddex aanan ahayn sidaas darteed waxa waajib ku ah haddii uu fahmi waayay maamulku haddii ay fahmi waayaan wax garadkii wixii fahmo ay qalbigooda nadiif yahay inay ka hor yimaadaan ay ka hortagaan ay mudaharaad ay sameeyaan oo dalkooda iyo caafimaadka iyo badbaadada dalkooda ay u istaagaan waa muhiim arrinka saakaba la isku guumiyo halkan la isku guumo waa intaas waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada reer Hiiraan waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan dalkooda inay wax u qabtaan dadka dalkooda wiiqayana inay wax iska qabtaan dhammaan dhalinyarada iyo wixii wax garad ah ee qalbigooda fayow yahayna waxaan u sheegayaa cidii dalkooda wiiqaysa ama wuxuu maanta tan oo kale qashinkii lagu gurayaa ma aragtay biyihii ku socda wasaqdii ku socda wabigii ku sii dhacayaan qashinka magaalada Dhoonaala loo soo wada sagootiyay halkana waa la wada soconaa in ay iska qabtaan adin ay ku qabtaan afna ay ku qabtaan kan hor yimaadaan waliba mudaharaad ballaaran ay dhigaan intaas ayaan ma aragtay ku boorinaya waxaan saaxiibay ka dhacay xaafadda Waxwaad goobaha lagu soo jeedo pipe sanitation kan xaafadda taas oo is qabdan oo isticmaalaan kuwa meelahan kula laba daawooyinku biyaha si qayb caadi ugu shuba keliya taas oo wax ka taxadira in midna aysan jirin waxa ka dilaacay khudaar ka dilaacay dibadeedna waxaan sameynay inaan koorto ku sameyno labanado laga joojiyo shaqada ilaa ay ka qotaan boosner ninkii boosner qoto un baa shaqaysanaya ninkan boosner aan qodanna wax shaqaal looma ogolaan doono gaarigii galana waa lagaxyayna dhagax laga dhalay sidaasaan amar ku bixinay dhammaan dadweynaha waa ogyihiin shacabku waa la ogeysiiyey in muxuu ahaa magaaladii ay fulaara ka dilaaco oo ciyaalkii dacda la cabsiiyo wax socona ma aha waxaan aqbali karana ma ahan intaa waa dhibaatadu weyne una magaalada ka dilaacay marka shaqadiisaasa loo isaajiyey ka socotay dadka ku dhaqan xaafadda dhagax jibis ayaa cabasho ka ah biyaha faraha badan ee ka soo rogmado goobaha labaajooyinka ee lagu dhaqa gawaarida wadda muhiim ay tahay maristeedu ayaa dadka iyo weliba gaadiidku ay maalmihii ugu dambeeyey jireen biyaha ka soo rogmado labaajooyinka lagu dhaqa gawaarida waxaana in ka badan 3,000 ay codsanayaan oo deegaanka ah in dadka iskale labaajooyinka gawaarida lagu dhaqo ay wax ka qabtaan cabashada deegaanka dawladda hoose ee baladweyne ayaa looga fadhiyaa inay arrinkan wax ka qabato maadaama ay tahay howlaha ay leedahay dawladda hoose ee baladweyne Shariif Cabdi Maxamed Star TV baladweyne